جرنال أدواء يوسف راجه يقول به جرنال بيحي أي دوان حلك قادس لوسمي حتى هم حيث هاي السبب تحلك اللغة قاضي جرنال هذا سي أو ما نقدم بيه ودي لأن تقال لنك أورك على الشباب سيدو قاله حسد أرادين أي وحي كي تاقن تهي مامركا بودلان كاسي أو إيهو قول درستين إنا يحاليان إسي مانا دقنك برامج كينين إيان لابد أسي قدب كفران قاين دورنا هدي إيه بيدو مغارك شير قرية أساتين إنا لو داقة هدي آن كوب اللو نو يوسف راقة أدواء أدواء يوسف راقة عنده أي دوان حلقة لغا قاضي إيضا مارمي قدن بيبا لوسو لوتيني سيدا وراركو أي شيغ يان إنكستا أو مارين دويد ديب لو دي العسي إسما كان لغا دقاي سرية قاس برامج كو حالة فرنقين دوانو صاحي كي قوني قوني ماكو رسول دوو جرنال بيحي أو عمود قران إنو جرنال كي عيدن كان لوقتا يقولي با جرنال أدواء لابدو حلقة يا لغا قاضي وحا إنا كدن بيين نمانكي نباد إنورو maxay tahay halka qaystooda xilligan maxaa ku soo beegay horta xukaasho ma san tahay ee nabad iyo nolol ee LSF ay u agtahay hore waxa xilka loo qaaday general xijaar haddana xilka laga qaaday odwa yusuf raage iyo maxamed ali biixi oo ahaa taliyaha ciidamada lugta marka laba nin oo isku reeriyeen ayaa haddana lagu bedelay golaha wasiirada ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada muqdisho waxayna sheegeen in soo jeedin ka timiday wasaaradda gaashaandhigga ninka lagu magacaabo abdullah maxamed nuur tiktok ayaa soo jeediyay in xilka laga qaado labada taliye arintaasna waxaa la sheegay in madaxweyne xasan maxamuud uu ku amray isla markaana si toos ah uusan asagu xilalka uga qaadin oo u soo maray maxaa la yiraahdaa wasiir tiktok ugu dambeyntii xilalka waa laga qaaday ninka lagu magacaabo jiraa odwa yusuf raage muddooyinka lasoo dhaafay in xilka laga qaadayo ayaa suuqa ku jirtay wararkeenna horena waan ku sheegnay laakiin labada taliye ee lagu bedeli rabo loo malaynayay maysan dhicin oo shuute iyo bariisa ayaa ahay laakiin labadii maysan dhicin waxaa lagu bedelay ibraahim sheekh muxuudiin cadow oo asagu ahaa taliyaha ciidamada koofiya casta madaxtooyada qaybta lixdanaad ee ciidamada soomaaliyeed marka wuxuu hadda ka hor soo noqday taliyaha maxaa la dhahaa habmaamuuska madaxweynaha qaranka ee dowladda xasan maxamuud ee tan ka horreysay ayuu mar soo noqday wuxuuna ahaa ilaa taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga soomaaliyeed gaar ahaan qaybta madaxtooyada soomaaliya marka ninka lagu magacaabo asagana biixi waxaa lagu bedelay axmed aadan isaguna waxaa la sheegay inay isku rara yihiin oo wax different hadda meesha ka dhacay uusan jirin laakiin labada nin ay isbedeleen waxaa wararka qaarna waxay sheegeen in axmed madoobe uu arrintaasi mas-uulka ahaa isagoo markaasi qof aan fikir ahaan aaminsan oo macnaha halkaas keensaday marka labada taliye xilki waa laga qaaday ugu dambeyntiina nabad iyo nolol meesha ayay kaga baxday hore waxaa xilka looga qaaday caliira cali waa xilka looga qaaday xijaar sidan warkeena ku sheegnaba haddana labada nin ugu dambeysay ayaa laga qaaday marka hadda kadib wixii qalad dhaca dhammi jadiid ayaa dhabarka saaranaysa wixii guul la gaarana ayaga ayaa dhabarka saaran doona marka labadan jarnaal ee hadda xilka laga qaaday ma kula tahay inay aqbali doonaan isla markaana xilka iskaga tegayaan haa way aqbali doonaan sababtoo ah sabab hadda ay kaga hor imaadaan ma jirto dowladda ayaa fursad siisay inay la shaqeeyaan muddo hal sano ah ayaga weliba nabad nool ka tirsana odwa yusuf raage oo kale waxaa lagu eedeeyey inuu qaladaad fara badan lagu arkay sidii ciidamadii dowladda federaal soomaaliya uu xaq qabsaday inuu ka soo saaray sidii dagaalkii budbud inuu hagardaameeyey galcad weerarka shabaabka ay ku qaadeen inuu hagardaameeyey ilaa iyo kii masagawaaye iyaduna markii dambe ciidamada lagu laayay iyo kii ugu dambeeyey xaalira xasan tuur oo ku dhintay iyaguna weerarka galcad ee lagu dilay taliyihii ku-xigeenkii ciidamada danab marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la sheegayaa in taliye odwa oo eedada leeyahay maadaama ciidamada oo marar fara badan ka soo saaray aag ay hore u qabsadeen ama magaalooyin ay qabsadeen isagoo markaas dadka qaarna wax gelinayeen in maxamed cabdullaah farmaajo uu weli hoos kala shaqeynayo isagoo aan aaminsanayn fikirka dhammi jadiid ee aaminsanaa fikirka maxaa la yiraahdaa nimanka la yiraahda nabad iyo nolol isla markaana xigta ay ahaayeen ninka lagu magacaabo xagga maxaa la yiraahdaa maxamed cabdullaah farmaajo oo macnaha seedigiis ee dadka ku sheegi jireen isla markaana halkaas uu ku qanacsanaa marka odwa badaatan waxaa la leeyahay qalaad fara badan oo galay laakiin ninka lagu magacaabo maxamed tahliil biixi waa ninka ugu fiicnaa ee ciidamada lugta wax qalada oo galay una ma jiraan si nabada ayuuna xilka isku dhammaystay xilkan inuu rajid diyaar ay u yahay u malaymaa markii inay diidi doonaan ama ka hor imaan doonaan soo jeedinta madaxda qaranka soomaaliya waad mahadsan tahay daawadayaal wixii xooga ee kasoo kordho labadaasi jarnaal insha allah idinka kamid kula wadaagi doonaa iyo weliba labada hadda lagu kala bedelay iyaga laftooda iyadoo weliba aysan wax digreeta madaxweyne ah aan xilka aan looga qaadin haddii aan tagna dhankaas iyo puntland aroorimadii hore ee saaka
إلى يمانتا حيث أي هالكاسي كتاجن تاسي أو كدنا تي فرتاك تستورك ومانتا لدوري إن قراه وكيلة إمام الكابودلان إن أوفرستان برس قار كميده ضدك سياسة دا وترتمى لنك بودلان سي وين أغسو هرجي سي وكميده هايب عدر حانفرو له يوليبا مدعيني كسي يساقا كوحيقاي غاس سوالو مكالي قوني حيسة دا إيلا ركتاقان بودلان ماانتا نركي نحيطا جرنال كي كاسو تغي لاسعانو جرنال جمعالي إن متغانا أوحرتي ودويكا ووين المغالا دا قروي isagoo halkaas imaatan xisad calaadeed matan hada ay ka taagan tahay in ku guldareysan oo ay dhaqameed in xaliyan an walaa xugaash horta waa maasan tahay in ninka lagu magacaabo Sid Cabdullaahi Dani hab qaras ka toornima ah ayuu rabaa inuu ku maamulo waliba doorashada uu ku qabto marka baarlamaanka maanta way fariisteen laakiin korkooda guga casuuga ayaa laga maqlay qorga oo lagu dul riday isla markaana cabsi iyo qalqal weyn ayaa baarlamaanka ka jira waxa kale oo la sheegayaa in madaxtooyada ay ka qaxeen in maxalli ra madaxtooyada garowe iyo waliba baarlamaanka xarunta baarlamaanka laga kala qaxay dadkii ka agdhawaana ay ka qaxeen xalay waxa inta badan xarumaha dawladda loo wareegay rag fara badan oo maxalli ra ciidamada BNPF kale yiraahdo isla markaana waxay qabsadeen meesha la yiraahdo xarunta baarlamaanka waxay xireen xarumaha wasaaradaha waxay kale la wareegeen maxalli ra Eleborg iyo dhamaan goobaha muhiimka iyo madaxtooyada waxana la sheegay in habeenimo ay kula ciidamo ku wareejiyeen saakay waxa soo gaaray jeneraal ninka lagu magacaabo Jimcaale oo wato ciidamada Dana Bill yiraahdo isla markaana ka tirsan ciidamada Puntland laakiin isla markiiba waxay bilaabeen inay suuq barobayaan iyo waliba inay qalqal galiyaan magaalada ayadoo wararka qaarna ay sheegayaan in odayaasha ay soo dhaxgaleen isla markaana isku dayeen inay dhadhaxadiyaan ugu dambeyntii ay ku guuleysan waayeen haddana waxay qarka loo saaran yahay in ciidamada mucaaradka oo hoggaamiya Farole iyo Asad Diallo inay weerar ku qaadaan xarunta baarlamaanka ama dhibaato kale inay ka dhacdo malaw maalin ka hor ama saddex maalin ka hor waxaa la handaday xildhibaanada xildhibaano ka mid ah weliba xildhibaan ka mid ah ayaa xabada lagu dul riday isla markaana qalqal uu galay ayaa loo sheegay in hadii oo baarlamaanka ka ansixiyo waxyaabaha dastuurka ama qodobka ka beddelka maxalliraada ee dastuurka hadii uu sameeyo in la dili doono marka hanjabaad iyo cabsi iyo qalqalgelin iyo xabad ayaa meesha ka jirto xaalad garwan way kasii daraysaa aad baad u mahadsan tahay inta badan gooni waxaan ognahay Sid Cabdullaahi Dani isaga meesha uu ku dhagoo loo gooyaa baa la yiri oo suurtagal ma ahan in arrintan uu ka noqdo nimanka kasoo horjeeda iyagana waxay go'aan ku gaareen in marna aysan suurtagal lahayn inay aqbalaan inta suurku wax laga bedelo marka Sid Cabdullaahi Dani ma laga yaabo Puntland in asaga gacanta ku kala diro walaa horta Siciidan waa runa sidaa sheegaysa waa waa nin adag waxa waaye in xalaal caleeg wax la yiraahdo ma yaqaano ama in waxaan way qaldameen ama waxaan ma suuragalayaan ka laabo in la yiraahdo inuu yiraahdo ma yaqaano marka Siciidan wuxuu yaqaanaa inuu awoodiisa muujiyo inuu ismuqooniyo ama awood sheegasho wax la yiraahdo ayuu isticmaalaa marka in umaleeymaa in xabadu ay joogsan doonto sida hadda ay waxyeena in qaab wax wada hadal uu gali karana ma ahayn mar hadii odayaashu ka qoosteen Siciidan inuu madaxa uu taagayo oo doonin in la isku soo dhawaado wada hadal la galo qodobadaas inta la isku fahmo saddexda magaalo oo ay doorashada ay sawili ka dhicin doorashada ay ka dhacdo in qodobka dastuurka ay la isku haysto ay qaldan nimankan shaki ka qabaan laga bedelo intaas marabi Siciidan wuxuu deer u yahay inuu wax walba xoog ku meel mariyo isla markaana sidoo asaga raba ama dantiisa ama mustaqbalkiisa sidoo ku soo laaban karo inuu sameeyo marka arrintaas oo isdiidan ayaa ciidamadu isku hor fadhiyaan mar walbana xisaasta way dhici kartaa marka Siciidan sidaa sheegaysa waaye ma rabo horumarka Puntland inay gacantiisa ku burburto oo dagaal galo ayaa laga yaabaa ayadoo markaasi loo malaynayo in xaliir xaaladu sidan ay kasii darto odayaasha ee nabadoonada ee isimada Puntland iyo kuwa dhaqanka SSC oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa isku dayay inay xaaladda qaboojiyaan wax badanna la xiriiray labada dhinac laakiin weli rasaas maysan bilaaban laakiin waxaa dhici karto mar walba inay xabadu bilaabato xukasho waad maasan tahay daawadayaal wixii xoga oo kasoo kordho insha Allah habkan baad kula wadaagi doonaa muqaalada shirgalaas xatiinana la wadaagi.